السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلتي وراكسن خيار ترى داون السائد الكيم بأميال كستوها تشوكتان كسور نواذا مركلة يو متكم إذا برنامشة دي نمانتا قضب هذا برنامش كان إذي كوها يو حكم إذا محا كسو كرني أريتي إسرائيل لغسو يي كساب سنين قولها أمان كقوان كيو حلقاري وزير كارمه دي بده مريكن كأو كسوغن إسرائيل أيا ور كساب سن أريتا سيكه لي قردو haddaba tafaasiil ku saabsan arintaa waan idin hayaa waxa soo kale barnaamijka aan idin kugu soo gudbin doonaa saacadihii la soo dhaafay tirada askarta wax kaga noqotay dagaalka Gaza oo ciidanka Israa'iil goor dhaweeyd oo ay shaaciyeen haddaba tirada waa imisa maxaa dhintay maxaa dhaawacmay warkaan idin kugu soo gudbin doonaa waxa soo kale barnaamijka aan idin kugu hayaa qodob aad u xiiso badan waalidiinta caruurtooda ay ka dagaalamayso Gaza ee ciidamada Israa'iil dhalay ayaa kuwan ay qaateen waxay soo saareen war la yaab leh haddaba warkaas oo si weyn ay uga hadlayaan warbaahinta Israa'iil isna waan idin hayaa haddaba qodobadaasi iyo wixii warara ee soo korna barnaamijka inta aan ku guda jirno ayaan idin la socodsiin doonaa taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ayaa waxaa la sheegay Soomaal qarsoodiya inuu ku tagay dabayaaqadii toddobaadkii tagay Israa'iil waxay ku beegnayd waqtiga tagistiisa waqtiga Israa'iil ay howlgalka ka sameynaysay Gaza waqtiga maxaabiista afarta Falastiiniyiinta lasoo furanayay wixii oo dhan baa xisaabtii la isku daray waxaa la yidhi macallinka weyn isagaaba hawshan wax ka watay Israa'iil magacay wadatay maahane shaqada waxa qabanayay iyo waxa hawsha waday iyo waxa fulinayay iyo waxa kaartada wax ka dejinayay iyo waxa dhan macallinka weynaa wadaale waxa ilaalinayay ciidanka Israa'iil intay hawlgalka ku jireen wixii oo dhan sheekadaas soo baxday waatay beeninayeen ogaada wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka iyo taliska dhexe ciidamada Mareykanka waxay lahaayeen dekadda Gaza aanu ka sameynay kan meesha eeriyada aan joogno wax dagaal oo laga abaabulay ma lay soo tay lahaayeen hadda laakiin sheekadii way isa soo tartay waxa la yiri ceebtu hadday qarsoonto qarsoonto marbay barnaanka imaanaysaa Mareykan wuxuu iska fogfogeeyaba shaqo kumarihii uu dhaho hadda wixii barnaanka yimaadeen haddaba aan idin tuso wakaaladda wararka Turkiga Anadolu waxay leedahay Israa'iil waxay daboolka ka qaaday booqasho rasmi ah inuu ku tagay dalkeeda taliyaha taliska dhexe ciidamada Mareykanka haddaba warbixinta way sii socotay waxaa leeyahay Israa'iil ayaa maanta oo talaado ah daboolka ka qaaday inuu booqasho waddankeeda ku tagay taliyaha taliska dhexe ee ciidamada Mareykanka ee la yiraahdo CENTCOM generaalka lagu magacaabo Michael Eric waxaana uu tagay dabayaaqadii toddobaadkii la soo dhaafay si uu markaa ula socdo xaaladda iyo waxa iska bedelay arrimaha Gaza iyo guud ahaan xuduudaha dhibaatadu ay ka jirto gaar ahaan dhanka Lubnaan haddaba booqashada ninkan generaalka ayaa waxay ku soo beegantay sida halkan lagu sheegayo waqtigii la fulinayay Israa'iil howlgalkii ay ka fulisay Gaza ee ay afarta maxbuus ku soo furanaysay deegaanka la yiraahdo An-Nusayrat ee ku yaalla bartamaha Mareykanka Gaza sabtidii la soo dhaafay waa kaas iyagii ayaa sheegay ninkan dhuumasho ku taga meesha shaqadii wax laga qabanayay awaamiirtii wixii oo dhan wax ka waday way inkirayeen Mareykanka hadda Israa'iiliyiinta ayaa bannaanka keenay waxay leeyihiin odaga waa yimid shaqadaasuu meesha oo socota wixii u yimid in xaaladda Gaza ka socota iyo dhinaca xuduudda Lubnaan waxa ka soo kordhay waxaasoo dhan ayuu ninka generaalka ah Michael Eric la yiraahdo oo taliyaha ciidamada Mareykanka ee taliska dhexe ciidamada Mareykanka ah saasuu u yimidaa la leeyahay haddaba marka door intee le'eg ayay Mareykanka ku lahaayeen hawlgalkaas siduu u dhacay maxaa laga sheegay sheekooyin badanaa soo baxay waxaa leeyahay hawlgalka Mareykan waa ku jiray Ingiriis waa ku jiray ilaa shan dowladood uu sheegay ninkii Faiza Duweri ahaa
oo qaar basaasnimo uga qayb qaateen qaar wax kale uga qayb qaateen waxaas laakiin waxaa la yaab leh afar maxbuus waa la soo daayey lix boqol oo qofna wax la dilay iyo wax la dhaawaca laga dhigay marka howlgalka noocaas ah ee ciidanka tababaran ay fuliyeen ma howlgal noocee oo le adduunka way la yaaban yihiin ciidan kumaandoosa oo howlgal qarsoodiya samaynaya waxaa lagu garanayaa wuxuuda inta soo adeegtaan dhag soo baxaan shaqadoodana soo qabsadaan laakiin kan adeegasha miyaa da jooga dhan in diyaar lagu duqeeyo bam lagala daalo guryaha saddexda afartaa howlgalka ka socda keliya aan la duqeyn inta kale la duqeeyo marka howlgalkaasu ma howlgal awood la isticmaalaya mise howlgal farsamo waaye taasaa dood kululaa meesha marka ka jirta marka arrintaasu kolley sidee ku dhacdaba way dhacday waxyaabo badanna waa loo aanaynayaa dad falastiiniyiin iska dhigay oo falastiiniyiin aan ahayn oo soo qaxooti iska dhigay baabuur gargaaroo la isticmaalay waxyaabo badan waxaa ka hadlayay gordhoweyd antonio gutres xogayaha guud ee qaramada midoobay wuxuu yidhi dadkii la haystay in lasoo badbaadiyo waa soo dhoweynaynaa laakiin waxaan cambaaraynaynaa lix boqol oo qof in la dilo oo la dhaawaco sax maah afar qofaan soo badbaadinaa lix boqol oo qofna waa laynaa xaggee marka ka soconay maxaa marka maxaa maxaa hagaajisay weliba saddex kaloo maxaabiisa waaba ku dhimataa leeyahay sida xamaas ay sheegtay marka howlgalkaasu marka sidaas waaye muhiimadda marka sheekadan aan usoo qaadanayno waxay tahay taliyahan dhuumashada ku tegay meesha iyo ameerikaankan anigoo xoogaan kuma jiro dhahayo wax ka jira ma jiraana leeyay sheekada qaybe ka ahaayeen ayaa halkan marka lagu leeyahay waaye waa ka gudbaynaa marka qodobkaas ciidamada israa'iil ayaa goor dhow war saxaafadeed soo saaray mar walba war saxaafadeed ay soo saaraan oo ay kaga hadlayaan afar iyo labaatankii saac ee lasoo dhaafay khasaaraha ciidankooda soo gaaray ilaa intuu gaarsiisay marka hadda qaybtii ay ugu talagaleen maanta inay kaga hadlaan ayaan hayaa haddaba aljaziira ayaa soo xiganaysa waxay leedahay ciidanka gumaystuhu waxay sheegeen soddon iyo saddex ka tirsan ciidamadooda in ay ku dhaawacmeen siddeed iyo afartankii saac ee lasoo dhaafay dagaalkii ka dhacay marinka gaza ciidanka israa'iil war rasmi ah oo ay soo saareen oo warbaahinta loogu talagalay ayay ku sheegeen saddex iyo soddon ka tirsan askartooda afartan iyo siddeedii saac ee lasoo dhaafay dagaaladii kululaa ee ka dhacay gaza sax miya qalad miya been miya hawl kaloo ah laakiin ayaga soddon iyo saddexan laga dhaawacantay sheegeen shalayna waxaa loo sheegeen alqasaam guri ay ka buuxeen inay ku dumiyeen wax dhintay iyo wax dhaawacma ka dhigeen qolo walba marka waxay meesha ku samaysay sheegtaa inkastoo israa'iil dadku shaki badan ka qabaan dadka wax falanqeeya waxay leeyihiin israa'iil sida ay wax u gaaraan wax uma sheegto dad badanaa ka hadla arrintaas laakiin alcumuum soddon iyo saddex askari inay dhaawacantay laftirkeedaan wax yar ahayn soddon iyo saddex hadday baxday kuwaas kulley maalmahan soo noqonayaan dhaawacooda hadduu fudud yahay hadduu maaragtay mid culus yahayba soddon iyo saddexdaas culays ka degay waay meesha waa socdeen marka sheekadaasu iyaduna way soo korortay qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa waxaa noo soo socota sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka waalidiinta waxaa la yidhi waalidiinta caruurtooda ciidamada yihiin ee ka dagaalamaya gaza ayaa war la yaab le soo saaray saacadihii lasoo dhaafay warbaahintoo dhan ah ka hadlaysa kuwii israa'iil doodda ka socoto waa yaabaysaa haddaba maxay sheegeen waalidkan maaratay caruurtooda halka ka dagaalamaya marka sheekadaasu aad ay u xiiso badan tahay laakiin waxaan ka horumarinaynaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda maraykanka ahaa weli wuxuu joogaa israa'iil wuxuu kulamo la qaatay saan idiin sheegay saacadihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha israa'iil way wada hadleen wuxuu sidoo kale saacada ka hor kulamo la qaatay mas-uuliyiinta falastiiniyiinta ra-iisul wasaaraha falastiin iyo la qaatay arrinta ugu weyn uu wado maxay tahay xabad joojintii iyo waxa uu baydhan ka hadlay sidii loo meel marin lahaa barnaamijkan kii ka horreeyay waa kaga hadlay
مسؤولين إسرائيليين إن يحلين أيدهن شكلاً وسدي أهربنا كل مانة كلها أمان كوحة أوش شيء وإحنا أنفع أيوة معناها شقدي أهربنا أيان لوقا بنا أنا جمرنا مجوجين إنه لبده هدف علينا إن الحماس كتخلصنا إلى حماس ماشى كبر حضن دجال مجوجين كو إن محبيش تان سوعشنا إلى أنك سوعشنا إنه دجال مجوجين مرح معني هذا محاوي وح كلها أمان كوأي صور صارين وح نجا خصي ملواي إنك استور أوفيشلا أو رسمية أو دولة كسر بحي أنا وهاي لكن حبنا كتسن دولة دللي وما بعودة كجاب صدي لكن رأي العام كم حوش يا جماعة نكن الدنيا ذا محوش يا بلينكن رئيس وزاري ولا كلمي شاكدي حماس ويسو هرمرتي واتاجر سنة تراني هدي شقلا على قبنا ديار إنتالو قبنا هشيس كنتالو صحيح ما اللي وعي إيه بتاعت هاي حماس بيشي تاعت هاي marka dhiki marka adduunyada deeno wax u sheego way waxa la weydiiyey marka waxa la yiri odaygii Netanyahu marka la kulantay ma aqbalay sheekadii golaha amniga anaga warkan hoos nin magaciisa qariye iyo waxaan iyo marabne war official ma ka haysa niki marka waa hadlay wuxuu yiri si reer magaalnimo u hadlay hadaba aan idin tuso warbixinta uu ka hadlay balinkan wuxuu sheegay Netanyahu inuu maaratay ay ka go'an tahay inuu meel mariyo hindisaha xabad joojinta ee Gaza ee Mareykanka uu wado sheekada markaa waxa sii socota waxa leh wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Antonio Blinken talaadada maanta wuxuu ka hadlay kulankii dhexmaray isaga iyo ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu wuxuuna sheegay Netanyahu inuu san diidanayn hindisaha xabad joojinta ee Mareykanka Gaza iyo isdhaafsiga maxabiista qorshaha Mareykanka uu wado hay'adda wararka u faafisa Israa'il ayaa waxa sheegtay Blinken oo la hadlay saxafiyiinta magaalada Tel Aviv in Netanyahu xalay kulankii uu la qaatay aanu waxba diidanayn sida muuqata marka wuxuu sheegay in xaaladu ay si wanaagsan ku dhamaan doonto horena wuxuu u sheegay inuu soo dhaweynayo sida ay Hamas iyadana u aqbashay arintana marka waxay keenaysaa uu leeyahay rajo wanaagsan وحسن البركة ضد قبر هذا وحليين ولو حصح على جماعة إسرائيل نتنياهو الآن أوين وسير هذه سمايا الكأجا الآن أوين شيء كذا المصعونيس يا لقالا يا سلق لوريجا يا ماشان الربا إلا وريريو أدون كما بين لو شيء جم حالة سمينا نكمل مركب حليين نتنياهو حبا مديتا أوكي واي معناها ورياشي والله الله ماشي شير جرائد وقبرنا سؤال شو هو الرسول اللي ودينا وحي تاي نيكي محاكا كانت قولها يا أمان كحالي وحو صوصاري حماس واي أقبشي ماشا بهاش إسرائيل أور اللي قسوها ديغان نيكي وشير ريالا كولان تمعوش ياغي نيكي وادي ذي هدول هو دواع عبوبة وحو يري مركا نيكي واحد مدي دانا وأوكي معناها هذا مركا ولي مكلير معها ما سفي عنو ما عضا marka hawshaas iyaduna wixii ka soo kordha waa arki doonaa xaaladdaas halkaas ay maraysaa sheekada markaa ugu xiisaha badan oo imaaneena sheekada markaa waa sheeko aad u yaab badan oo qosol badan waay baarlamaanka Israa'il san hore barnaamijadeeda kugu sheegay ayaa fariistay shalay waay fariistay qorsha la keenay waxa la dhibka wadaadada ah dalinyarada yahuuda oo maaratay xirow yaashan u bixiyay kuwa xirowga oo diintan baranaale sharci waxa jiray nimankaas ila canshuur laga qaadi karin koow inay saaciidamada lagu dari karin labo inay ixtiraam leeyihiin bulshada dhexdeeda saddex sababtu maxay tahay waa culimada inay leeyihiin ayaga diinta tawreedka ee noo ilaaliyaan way bartaan dadkan lama taabto lama qashqashaado marka nin walba oo canshuur inuu dhiibo rabin nin walba oo askar iyo waxaan naceb aniga kuwaana ku jira uleey wadaadadaana ku jira diintan bartaa uleey askartiina waa la soo laayay shay waa ogeydeen abaanduulaha ciidanka inuu lahaa annagu guutooyin 15 u baahanahay askar meesha ma ku hayn markaasaa go'aan marka waxaa la soo saaray la leeyahay askarta waa in loo sinnaadaa wadaad ha ahaado xorow ah
أما ويل سكول دكتها هذا كله وإن أسكرتها لقرا أسكرتي والله أتي وين دماتي فرما كلا على جبقة دجال إنه قبل لو شركة مركب مسألة ناليه بارمان كيا مركب شرعي لا كاني مركب حلو عدينا يا شري وإذا ددا أن أسكر ملقا قوري كرا قصب مسألة جم قرائن توضع علي عبال قاوي عطكي وحكو أتكاذي كوي لهاي وإذا ددا لقم قرائن هل يسكر نافو بلد كودا حسك باشالات هل قل ليحظو نما كاد دينتين نوهايا مركي وركي بارلمان كي صوبحي أيا والد دينتي عرورتو دي قزة كدقا لمن شاشري شاكو وركسان سوحة رتار رابطين وإذا مركي والد دينتي شراد ورياشي يتوو عضيه وحلادين لقيست إلى الشأ وحا كلي قود أي وطن كأدفاع عيان وقزة وقود لمن عيان محيط وطن كصورنا قاموا وضع الحي شاكا سمرك شاكا شاقيني سماعين لهن خلو كاسا أبود بيبرامش كي قلبات